ta torta el de mano awara torta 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 el de mano awara torta bismillahir rahmanir rahim farintan maanta waxaan u diraya mudanayaasha baarlamaanka dawladda Puntland ee sharafta mudan sidaad la socotaan mudanayaal waqtigan xaadirka Puntland waxay maraysaa waqti xasaasi ah ku jirta oo runtii ay u baahan tahay in la badbaadiyo laga badbaadiyo dhinaca xaaladaha amni ee jira laga badbaadiyo xaaladaha dhaqaale xumo ee jira laga badbaadiyo xaaladaha maamul siyaasadeed ee qallafsan Puntland maanta waxay maraysaa xaalad ay go'doon ka tahay siyaasad dibadeed iyo siyaasad gudoodba sidaa awgeed anigoo ka faa'iideysanaya sooyaalkayga taariikheed iyo waayo aragnimada siyaasadeed aan u leeyahay Puntland xiriirkayga dibadeed iyo xiriirkayga gudood aqoontayda aan u leeyahay guud ahaan bulshada Puntland ama deegaanada Puntland dhammaantood baahiyoodana aan ogahay soona wada maray waxaan rajaynayaa ama aan ka codsanayaa xildhibaanada dowladda Puntland inay maanta codkooda igu heliyaan ugu heliyaan shacabka Puntland ugu heliyaan bulshada Puntland ugu heliyaan horumarka Puntland si loo gaaro horumar barwaaqo iyo Puntland oo sharafteedii iyo sumcaddeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii u soo noqdo Puntland maanta waxay u baahan tahay qof ururiya isu keena bulshada Puntland aqoon u leh xagal kasta oo ay ka xagal daacayso Puntland waayo aragnimo u leh garanna kara xallinteeda aqoon u leh sida loo xalliyo fahamsan bulshada dabeecadahooda sidaa ugeed intaaba anigu aqoon baan u leeyahay waad isoo tijaabiseen waxqabadkaygiina waad aragteen haddii aad doorataan mudanayaal intii aan hore u soo qabtay in ka badan ayaan dalkii dadkaba u qaban doonaa insha Allah inni xafiidun caliim